horta waxa la yaaba wax budget loogu tala galay oo haddana budgetkiisi muuqan meel la meedo ku baxay waxaan anoo ku codsanaynaa madaxda dawladda hoose inay noo soo cadeeyaan budgetkayga ma guriga laga dhistaa mise waxba noo lagu qabtaa habeenkii ma soo hoyan karno amnigiibu khalkhal u yahay xashiishkii iyo wax walba dugsanaya magaalada gabiley ee xarunta gobolka gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka nabadgelyada iyo deganaanta ku caanbaxay ee ku suntan sooyaalka taariikheed ee somaliland ha yeeshee waxaa hadda bulshada soo wajahday dhibaato baahsan oo uu ku hayo geedka loo yaqaano garanweega oo kala xidhay isu socodka bulshada xilliyada habeenkii iyagoo markaasi ka cabsi qaba in ay bahaluhu u galaan bulshada magaalada gabiley gaar ahaan xaafadda niyu gabiley ayaa sheegay in geedka garanweegu uu saameyn xooggan ku yeeshay bilicda isticmaalka wadooyinka dhaqdhaqaaqa bulshada isagoo si xawaare leh ugu dhex fidaya qaybaha kala duwan ee magaalada kaasi oo laga cabsi qabo inuu la wareego balloodho bannaan iyo guryo dhisan geedkan garanweega oo isku ballaarinaya magaalada gabiley ayaa waxaa gabaabsi noqday dadaalada ay dowladda hoose ee degmada gabiley kula tacaali lahayd dabarjarka geedkan si bulshada looga badbaadiyo hagardaamada iyo culayska baahsan ee uu bulshada geedkani ku hayo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada gabiley ayaa hore maxkamadda gobol degmo gabiley waxay kitaab jaamaca ku mareen in maayarka magaalada gabiley uu lunsaday dhaqaale ay miisaaniyadda ugu dareen wax ka qabashada bilicda iyo geedka garanweega geedkan garanweega ayaa daboolay dhismayaal ay bulshadu degan tahay isagoo xayndaab ku noqday kuwaasi oo aan iyagu lahayn awood ay geedkan iskaga guraan xagga maamulka dowladda hoose ee uu shaqadan qaranku u igmadayna ay moogan tahay waxaana bulshada halkan degan soo food saartay cabsi ay ka qabaan iyagoo ubadkooga yareer uga baqaya bahalada gabaadka ka dhiganaya geedkan garanweega oo kayma isku bedelay horta maanta waxaan ka hadlaynaa dhibaatadan ay leedahay garanweegan tirabeelka ee magaalada kusoo badanayo sanadba sanadka kasii dambeysa horta waxaa la yaaba wax budget loogu tala galay oon haddana budgetkiisii muuqan meel alla meedo ku baxayo waxaan anagu ka codsanaynaa madaxda dowladda hoose inay noo soo cadeeyaan budgetkayga ma guryaha laga dhistaa mise waxba noo lagu qabtaa habeenkii ma soo hoyan karno amnigiibu khalkhal u yahay xashiishkii iyo wax walba waa dugsanaya haddaad adhigii magaalada ka saarteen mudane waa inaad deentana naga dhammaysaan daanba warka cad noo sheega oo noo dhaha dee waxba idama qabaan halkan waa halkan magaalada ka deganna waxaa hadheeyo isqabsada garawaagii magaalada dee gobolkii cagaarnaabaana dhirtii iyo wixii la beeray horta waxaa ka horreysa in waxaan faa'iiday darada bulshada ugu fadhiya ee dhibaatooyinka tirada beelka nagu haya inay naga dhambeeyaan habeenkii ma soo hoyan karno booyda nooma iman karto gaari hadduu qof naga xanuunsado gaari meel nooga soo gala male halkanoo keliya ma aha waa magaalada gidigeega dhawdayaal halkani waxay ahaan jirtay waddo ay bulshadu adeegsadaan balse iminka garanweega ayaa la baxay way adag tahay inuu ilmo yaro ciyaali mari karo sidoo kale waxa u soo raxda cabsida ay halkan ka qabaan ardayda ciyaala iskuulka ayaa u mari jiray iskuulka balse iminka ma mari karaan maxaa yeelay way ka cabsoonayaan inay halkan maraan oo bahalaha ayaa soo geli karaa annagoo yeelka xaafadaha waxaanu u sheegaynaa dowladda hoose habeenkii markaan sideedoo kale soo hoyana dee waxay nagu noqonaysaa barbuniyo oon baqananaay waraabiyo xasay nii geli baan leenahay marka annagu dowladda hoose waxaan ka codsananaa inay garanwaagan iyo waxaan naga yar guraan maadaama meesha xaafadaha igii tahay markaa dowladda hoose inay wax noo qabataan doonana annagu waa jacfar cawil hereri telefishinka sahan magaalada gabiley baxsane baxsane group of cambridge waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska afrika baxsane group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha soo dejinta raashinka qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yareer iyo ku waaweyn xaddi kasta iyo cayn kastaba sidoo kale baxsane group of companies waxa uu ku caan yahay ood ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniciska gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha qaybta real estateka ee baxsane group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya ku xidhnow baxsane group haqabtiraha baahiyaha bulshada wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiir telefoonada hoos idinka muuqda ballanteennu waa baxsane group of companies